hay'adda haru ayaa waxa ay deeq biyo dhaamin ah maanta ka qaybisay deegaanka shuluux warbixinta warkan waxa ay noo soo diriyay maxamuud aadan askar maxamuud guray oo la saana ka soo waramay hay'adda haru foundation ayaa gaarsiisay deegaanada hoostaga degmada yagoori ee gobolka sool biyo dhaam ballaaran oo isla markaasi ay hay'addani kaga qayb qaadanaysay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanadaasi deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen shuluux har wanaag iyo deegaano badan iyo kaamam aad u tiro badan oo hoostaga deegaanka shuluux ee degmada yagoori ee gobolka biyo dhaankan ballaaran ay fulinaysay hay'adda haro foundation ayaa waxaa ka faa'iidaystay tiro badan oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaana biyo dhaankaasi ballaaran ay hay'addani waday mas-uulka ahaa sheekh siciid axmed cadare oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka ugu horeyna waxaa booyadahaasi biyaha ee la gaadhsiiyey deegaanka harwanaag iyadoo halkaasi lagu kala diray dhammaan booyadihii waday biyahaasi waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay sheekh siciid axmed cadar oo ah mas-uulka hay-adda haro foundation iyo sidoo kale xaaji kowle oo ka mid a guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka sool waxaanu ka bilownay annagoo ah mas-uuliyiinta haro ee gobolka sool deegaanka iyo goori hoos yimaada oo ah deegaan runtii waasica oo uu ka mid yahay ay ka mid tahay shuluux salaaxiinle harwanaag iyo degaamo badan oo aan ugu talagalnay maanta inaanu ka bilowno biyo dhaamiska kan oo dad fara badani ay meesha ugu dhibaataysan yihiin xagga haraadka maadaama weli ilaa xilliga aanu soo gaadhin raxmaadkii ilaahayna laga sugeeyo subxaanahu watacaala mid khayr qaba inu noo keeno halka kan waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo hay-adda haro na soo gaadhsiisay deeqda tanbiyaha ah oo ugu talagalay dadka walaalahooda ee haraadan ee abaartu ay saamaysay inay markaa gaadhsiiyaan waxaan leenahay jazaakum allahu khayran baaraka allahu lakum fima anfaqtum wafima abqaytum runtii waxa weeye waa mashruuc la rabo in ay ka faa'iidaystaan dad fara badan waxayna ka bilaabeen meelo badan oo ay ka mid tahay markaa deegaamadeenna sida taleex waxa weeye kalabayd dharkeyn geeyo iyo deegaanka yagoori iyo sidaasoo kale qaybo ka mida markaa gobolka sanaag waan uga mahad celinaynaa hay-adda haro iyo mas-uuliyiinteeda iyo dadka howlwadeenka ka ah waxaan leenahay baaraka allahu fiikum ilaahay idin barakeeyo subxaanahu watacaala maanta waad arkaysaan xooluhu say waxaaradaysan yihiin waad arkaysaa kuleelka jira baahida iyo daaqla'aanta dadkani waxa weeyaan xoolihaasay ku noolaayeen xoolihiina waa caatoobeen waxna waa baktiyeen waxay maanta neef ay suuqa geystaan ma leh haddii xitaa ay u nool yahay neefkaasi waxba laga siisan maayo qofka soo hore u gurmadow mar labaad iyo mar saddexaadba gurmad baa lagaga baahan yahay dadaal iyo naxariis baa lagaga baahan yahay waa dhameeyey runtii waa goob ka mida goobaha ay ugu talagashay hay-adda haro inay gaadhsiiso deeqda ay ugu soo samafashay dadkaa tabaalaysteen ee abaaruhu ay saameeyeen oo halka aad ka arkaysaan hoydhihiinnu markhaati ay u yihiin runtii maanta dadkan farxad weyn bay u tahay waayo waqti oon ka mida oomankii soo haystay muddadaa faraha badan leh ayaa maanta ay ka bogsadeen waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay maaragtay waqtigii adag oo haddeer la sii galay inkastoo roobkii aynu sugayna laakiin waa xaaladihii ugu dambeeyey oo haddeer dee la jilcay oo laysla sii baaba'ay oo wax waliba ay waxoodii ka tageen marka insha allah ilaahay waxaanu ka baryay ilahay inaga jabiyey abaartaas waxaana ka mahad celiyey biyahaasi lasoo gaadhsiiyey dadka ka faa'iidaystay biyahaasi soo jiiday xoolihii waxaan ku cunno waanu ka weynay waxa weeye waxaanu dhaansano waanu weynay waxaan waa biyo noo keena aan uga baxnaa waa baabuur hay-addan ay haro lagu soo sadaqadaysatay biyaha ina soo gaadhsiisay boqolkiiba sagaashan baanu mahad waanu ka mahad celiyeynay hay-adda biyaha noo keentay ee haro marka hay-adda haro waa u mahad celinaynaa iyo noo sukurso soo gaadhsiisay deeqda ugu dambayntii waxaa biyo dhaanka booyadaha la gaadhsiiyey deegaanka shuluux iyo kaamam hoostaga iyo sidoo kale meelaha baadiyaha ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka shuluux ayaa ka mahad celiyey biyahaasi lasoo gaadhsiiyey waxaan halkan noogu keentay hay-adda la yidhaahdo haro oo uu siciid cadare nooga mas-uul ahaa biyihii waynoo keentay ee booyadaha wayna soo gaadheen ilaahay baa mahadle iyaguna sharaf ayay mudan yihiin waxa weeye biyihii hay-adda haro way noo keentay wadaadada iyo culimada iyo siciid caree mas-uulka ka ahaayeen wayna soo gaadhay ilaahay baa mahadle iyaguna way ku mahadsan yihiin waxaan gaadhsiinay lasboolguduud kooraha edagoodane naasahablood farcaday gobcadde shakaalka
دول عالولو فرد وعو فرد وعاق بوع قرصار قدري معلو قبهود انت هسين قرسين هذا ما سنتها ان شاء الله انت هسين كدب وحان لوكولا ناي ديغان كشلوح دقمد يغوري قبل كس salaada roobdoon taas ku soo baxay meelaha banaanka ee fagaaraha magaalada iyagoo xusay isla markaasina Ilaahay ka bar inuu roob u shubo iyagoo isku soo baxay meel fagaara isla markaas Ilaahay ka bariyay roob maxamuud aadan askar maxamuud guray telefishka caalamiga ee Somali news magaalada Laascaanood